shacabka Soomaaliyeed ee garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool magaalada Wasiil ee koonfurta gobolka Midig ee bartamaha dalka ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen dhibaatooyinka ay wajahayaan qawaarishta gobolka dhacay al shabaab qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Wasiil ee koonfurta gobolka Midig waana kula kulanay furimaha hore ee dagaalka iyo koox garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawishta Galmudug ayaa waxay tilmaameen in horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshaadka qawaarishta gobolka dhacay al shabaab iminka ay wajahayaan dhibaato xoogintii ugu darneed iyagoo fariin u diray horjoogayaasha maleeshaadka taasoo ku aadan inay isu soo dhiibaan ayse wada kala u furnayn idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliya ama san tahay waxa maleynayaa reew Wasiileed iyo ciidanka deegaanka Wasiilba waxay baryahan kula jiraan qawaarishta dagaal adag dhammaan dadka ku nool gobolka Midigna waa u hambalinaya sida shaqada ay u wadaan wariyasha iyo TV-yada sida ay u doobiyaan dagaalkan way ku mahsan yihiin waxaan codsanaynaa ururka qawaarishta Al-Shabaab inay isoo dhiibaan maadaama aan wax kale isu furneyn degmada deegaanada Qeecad iyo deegaanada Bacdweyne ay ku jiraan hadda inta ku hareeraysan waxaan ka codsanaynaa wada kale oo ah inay isoo dhiibaan furna waa la soo dhaweynayaa waxa la geeyay doonaa meelihii lagu talagalay ee dowladda Soomaaliya ay u cayantay marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad sheegaynaa sida hore madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inaad soo dhawaatiin oo dadkiina aad ka mid noqotiin marka aad martiin shuruucda iyo qawaaniinta ee dowladda Soomaaliya ay inay idintay in la marsiiyo degmada Wasiil ee shalay dagaalkii dhacay ku guuleysanay si mugul leh uga guuleysanay raggaana mujaahidiinta ee dagaalka ku jiray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo deegaankuba waxaan oranaynaa oo baaq ugu diraynaa ciidamada Al-Shabaab ee go'doobinta ku jira oo dagaalku afarta koono uga socdo fursadu maanta u banaan tahay inay isoo dhiibaan oo meel walba looga soo dhaweynayo qofkii isoo dhiiba waxaan leenahay soo dhawaada imaada maanta fursadaas aan banaan la soo dhawaado isoo dhiiba leeyahay waxaan leeyahay bulshada kale ee dagaalkan fiirsanaysa waxaan rabnaa in dagaalka laga soo qayb qaato dalka la difaacdo iyo diintaba la soo diyaar garoobo anagu waxaan joognaa saaka jiido hore hal isku yimaado soo baxa dadkii guryaha la jeefin waa la dhimanaya anagu ayuu dhawdahay intayadan inaan shalay iyo xalay dagaalkii ku jirnay ilaa waxaanan jiraa 74 sano hase ahaatee ilaa iyo qaraxii magaalada Wasiileed baan rasmi u ahaa nimanka qawaarishta oo Alle iyo Rasuul beeshay oo ilmihii iyo xoolihii laayay annagoo ku cafinayna hadday soo dhawaadaan oo noo yimaadiin waa walaalahaya waa dad nala ka qalday haynoo yimaadi waa ku faraxsanahay hadday noo yimaadi hadday hadda dagaal ayagu ay la sahlan yahayna waa iskula tagaynaa horna waa u wada joogna hadda hay soo dhiibay inta iyada kale muslimiinta nimankaas aan ilmaha iyo naagaha iyo xoolaha ka cishan aan isku diyaarino sidaan u qaqaba lahayn nin naga maqan iyo nin joogab waxaan u digayaa qawaarishta dagaalka aan kula jirno waxaan leenahay walaalayaal isoo dhiiba inta muslimiintaana waxaan leeyahay dagaalka ka soo qayb gala soo xaadira nimanka way jabeen haddii jabeenna yaa laga harin baa leenahay haddii soo dhiibidaan baryahan 24 saac gudahood soo dhiibidaan ragga adeertaan guud ahaan horjoogayaasha oo hadda hebel hebel dadka gobol wax yaqaanaan Nordeeq laakiin waxaan aadnaa Nordeeq baa dhanaa kow midka kale too ku jiro ragga sacadka oo hadda sida oo ku jira khaasatan aha ah waa in soo dhiibaan hadii soo dhiib waayaan subaxan hadda waxa la taay ku leeba jihadka walu wajiga waan la galay waan lagu leenayaa waan lagu leenayaa kow baasha calaha shuur baheenta qaranka Wasiil.